KNN. وما أستمتع هذا العرض بنقوم معنا هذا الكلمية هذا وحوي إن منك عدو جاء قوارض أساسي ما طبعاً كسائر أمريكا يدارون لهم دوار نقص قادم الدواجبات كي أي أنا ولا هم بنك بديني أمريكا ربع أنا وودي وأنا ما وودي أصلاً كوار كمان هم قرط وان قرطي وين ركسيدوك بالودي تفتح طريق أخرى حباين لسه هذين منا هوس بنوي من حق بنك إسماعيل لبا نحقي نقص قرين إلهي وحلو سهلي إن ميتك سوى ميشو ومرأي عن قوقر حين مقرد سيداد قوقر حسين لابا مركور يان قر حيني كي كلا قر حانوان قبان لي لابا سنقنطال سبنا كل حي نكي ولي وهو سو تقلي وزينو يسقر حيو لابا الساعة كدب وكل يسقر حي مقرد هيا أنه وقيمها يسي بعثنين و dibal wardiyaan saarno dadka laga ilaaliyay shacabka aan u sheegno halka taagan baa qarxay ilaahayna waxba dhibaato laguma yeelay alxamdulillaah ma garad nooca marka gawaarida ay weerarka iyo qaraaxyada ku soo horreen ma noo sharaxi kartaa waa baawul aan u baradaday oo noocaas way baradaday oo ay u yarsarfi wax noocaas ay baawulka dewaa googooyo moostay tilmaantiisa lama dhameystiri karo taliye adigu waxaad leedahay saddexda gawaari ee jahooyinka kala duwan naga soo galay midba meeshii uu naga soo gali lahaa ayaan ku qarxinay balse shabaab iyo dadka deegaanka qaar kood ee warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in qaraaxyada ay gudaha saldhiga la galeen isla markaana askar badan ay ku dhimatay adeer waa been aniga taagan oo hadda kula hadlayo ma sha Allah anagu laba kariim aan nooga dhimatay een ciidamada waa laba jaho ciidanka Israa'iil Jubaland iyo ciidanka Federaalka xog dalka Soomaaliyeed ciidan laba Roomeel degan bay nimanka soo wareen waa loo diyaar garaysnaa niman yare ay nimanka saaban baa ilaa 67 nin xamar ku qiyaasay 3 gaari oo qaraxay la soo galeen 3 ila ilaahay amarkiis ciidanka horo ilaala oo xeeladda ministeriga loogu tala galay baadeen yaa ku bilaabay xabada laba gaari ma soo gudubtay gaariga ilaalada hore qaxiyay labada gaari oo kala mid waa kan la qabtay oo laba saac kadib qarxay gaariga kalena soo xirayo soo galin baa la qarxiyay wax dhibaato kale geeyay kasoo ku qarxayada tali markaa maxaa dhacay dadka qaar waxay leeyihiin weerar toos ah oo muddo ku dhawaad 3 saacadood socday ayaa jira ana waxba kama jiraa 3 saacadood 12 saacay bar ee muxuu ahaay xilligi salaada ee waagu ka dhimay nuska saac kadib ma yahay soo galeen ma kula tahay inay shabaab meel ay xiray soo galay inta ay u adkaysan karaan uma adkaysan karaan nimanka ilaahay oo adiga balse waa sax soo maahan inay la dagaalameen oo kasoo gawaarida qaraaxda lagu soo raray ay jiraan rag infantry ah oo dagaalamay way haa infantry way ku yimaadeen baan ku leeyahay infantry lama dhaxan taxda gaari markii ay infantry ku ciidanka difaaca u xirnaa dufayskiisa waa dhisnaa ciidan ilaalada waa ku horreeyay ilaa xabada markay ku bilaabatay ciidankii kala gurmad ku gaari nimankaas meesha lagu baabay 7 nin mayadkooda hadda taalama garab haye laba gaari waa ka taba tagnay laba gaari kalena waa ku gubnay magarad waliba kuma yakaan intaas dib aan ugu daba tagnay maxaad noo sheegi kartaa marka oo labada dhinac dhimashay dhaawaca anagu laba aan laga dhimantay Allah uu xariisto oo qarixi ah laba ninka askarigii ku dhuftay 7 ka iyo nin kale iyo ku dhintay askar la saddex askareena wax fudud baan gaaray oo ilaahay amarkiisa oo filiki gaariga in xabad ay wax yeelaysay ma jiraan ku leeyahay magarad ugu dambeyn dhanka marka la yiraahdo saldhiga military ee deegaanka Baarsan Guuni dhowr jeer bay al-shabaab weerar ka fuliyeen sidan oo kale aroor ayay hadda ka hor idin soo weerareen qarax ku bilowday askar badan baa ku dhimatay military-ga Soomaaliya ka tirsanayd maxay tahay sababta aad xal ugu laadihiin in aad adkaysaan halka idin ka soo weeraray Baarsan Guuni adeer halkeedu aad garanaysaa anaga hadda Kismaayo Baarsan Guuni waxay loo jirtaa 100 km waad garan kartaa intay jirtay ama soo noo jirtaa ciidamada xogta dalka Soomaaliyeed ayaa ka dagaalamay ciidamada Jubaland oo ay garantanayo intaas ay amni soo noo jirin muxuu ahaa Ilaahay baa awooda loo siiyay inoo ogolaaday inaan halka gacanta ku hayno waad garan kartaa meelaha kale ee ciidamada Soomaaliya ay joogan ciidan kaliye Soomaaliya oo intaas 100 km hadal isku difaacaya ma jira ma garan kartaa adiga oo hadda Baarsan Guuni Kismaayo ay ku jiraan ciidanka awooday digniinta awooda uu leeyahay tababarka loo siiyay ma garan maahan shabaab weyn yar oo shaqo dambe ku soo daray oo kullu foo ka dhaqaaq waa la filcaari la filcaari ina waxa weeye waa loo diyaar garoobay
awooda ilaah baa la siiyay waan garan kartaa 100 km amsoo taaki kulli jirin dhisan ku difaacayna cidkii ku difaacay ilaahay oo ku difaacay inaan iskaga cabbin halkaas waliba hadda waaye waaye marka shabaab banka tirada guud ee shabaab saaka weerarka ay qaadeen aan uga geeriyootay maxaad noo sheegi kartaa todobaan baan haya ka badan ma cadeyn karo laba boor oo la gubay waxay ku dhintay ma cadeyn karo hawto waan haa qolofsooday ma cadeyn karo todobaan baan waa ma garan todobaan inay aad noo sheegayso kuwa isqirxiyay ma ku jiraan maya ma ku jiraan kuwa isqirxiyay waa gaar anuu baawur baabay hadii aan wax ku dhex jiray ma cadeyn karo muuse hadii kuwaasi kulli waa saddex qof markii la raaciyo waa todobaan